مريو بريد كورو صعود هبه كيكتا وير الرادة سبيحي يهو ميد كيكا عانتو قادة بكو هوز كديغا كنتي وعنا ونكسن دا وضي الملولي باد جوكتان كسو دوادا واركيو دنبيا يكاسو بحيا واردي حوغنا ايشالا يالشواب كسو قادي فاديسيما عيدما دا ليو بوليسكا يحاتكا سوماليا إلا وداغان يكول يهين وحانا لسو شاقيا إن قار كميدا حركة دا الشواب يكود احدو ماليسان يان ديغا ندا حاتكا سي كودو وحانا لشاقيا إن عيدما دي اي حالكا سي كسوغنا اي غرغار حوغن كهلين عيدما آد اترى بادن اولو سو دريو سو درتي دولد sidoo kalena waxa la sheegayaa in gabi ahaanba ay haatanba ay ciidamada liyu booliska ay la wareegeen guud ahaan xarakada al-shabaab qaybihii ay horey u la wareegeen ay dagaalka weerarka ahaa kula wareegeen sidoo kalena waxa la soo sheegayaa in haatanba kooxda al-shabaab qaar kood ay gabi ahaanba ay dib ugu laabteen xadkaasi ay horey uga soo talaabeen sidoo kale waxaynu eegi doonaa sida ay uga suurtagalashay al-shabaab in ay gabi ahaanba uga soo talaabto xadka Soomaaliya ayna u soo talaabto dhanka Itoobiya ayna sidoo kale fadhiisimaha ay lahaayeen liyo booliska ay ka barakiciyeen iyo sida ay xaalku hadda u marayo qodobadaas iyo qodobo kale aynu halkan ku faahfaahin doonaa saaxiibeen ku soo dhawaada channelka oo subscribe noo saar marka hore asxaabtaadana la sii wadaag marka leh soo dhawaada saaxiibeen haddii aynu ku bilaawno weerar xoogan ay maalinimadii shalay ahayd waxa soo qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ayna ka soo talaabeen xadka ay la wadaageen Soomaaliya ee Bakool ayagoo u soo talaabay xadka Itoobiya halkaasina waxa ku sugnaa ciidamada Soomaaliyeed ee liyo booliska halkaasii oo ay iyaguba si lama filaan ah kaga war heleen weerar xoogan oo xabadihiisa wata oo isdawamarin iyo sidoo kalena weeraradaasi ay soo qaadayeen xarakada Al-Shabaab isla markiiba kooxaha Al-Shabaab ayaa gabi ahaanba waxa ay barakiciyeen ciidamada liyo booliska oo markii horeba aynu filanaynin weerarkani waxayna la wareegeen xadka Ataayo iyo sidoo kale xadad kale oo kala duwan ay ku sugnaayeen ciidamada liyo booliska balse kadib ciidamada liyo booliska oo dib u garasho xoogan sameeyay ayaa iyaguna weerar kale ku soo qaaday xarakada Al-Shabaab kadib markii ay la wareegeen xadadkaasi waxa ayna gabi ahaanba ay kaga saareen goobihii ay Al-Shabaab haysteen dib ayayna u qabsadeen xadadkii ay horey uga baxeen ciidamada liyo booliska balse ciidamada liyo booliska oo gargaar xoogan isla markiiba ka helay ciidamada ay soo direen dawladda ayaa halkaasii waxa yimaaday ciidamo aad u tiro badan balse xarakada Al-Shabaab qaarkood ayaa dib ugu laabtay xadkii ay ka soo talaabeen aan iraahday sidoo kalena qaarkood ayaa gudaha deegaanada u galay waxaana la sheegayaa in ciidamada liyo booliska ay gabi ahaanba square ay ka qabteen sidoo kalena qaarkood ay xarakada Al-Shabaab ay ku dhex jiraan deegaanada ayna ku dhex dhumaaleysanayaan waxaana haatanba la sheegay in ciidamada liyo booliska ay gabi ahaanba ay iyagu haatanba ay la wareegeen sidoo kalena xadka ay iyagu hayaan waxaana la sheegay in qaar ka kamid ah ee Al-Shabaab ay ku dhex dhumaaleysanaya deegaanada ay gabi ahaanba isaga soo baxaan halkaasii sidoo kalena waxa uu sheegay jeneraalkii ciidamadaasi hoggaaminayay mar uu hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay gabi ahaanba ay qaybihii laga baxayay lagana soo galayay ay iyagu ku sugan yihiin ciidamada liyo booliska ay haatanba inta ka hartay xarakada Al-Shabaab ay si nolol ah ay ku qabani karaan ama haddii kale ay isa soo dhiibaan oo baaq ugu diray haddaba markii dagaaladaasi xoogan ay dhaceen isla markiiba waxaa la jiray isgaarsiintii isgaarsiinaysay Soomaaliya iyo sidoo kale tan Itoobiya waxaana halkaasii ka cadaatay in aynan la sheegi karin waxyaabaha halkaasii ka socdo sidoo kalena la heli karin warar xaqiiqooyinka ku saleysan walow dadka abraha bulshada ka hadla ay wali sheegayaan in dagaaladu ay ka dhex socdaan deegaanada dhexdeeda ayna ka dhex dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab balse arintani ayaa noqonaysa mid aanan la xaqiijin karin maadaama halkaasi ay ciidamada liyo booliska sheegeen in isgaarsiintu ay jaran tahay sidoo kalena laga heli karin xog xaqiiqada ku saleysan balse
goobtaasi ay booqdeen wariyaal ayaa fiidiyowyo ay ka soo duubeen jeneraaladii halkaasi ku kala sugnaa waxa ay sheegeen in haatanba uusan wax dagaal ah halkaasi ka socodin sidoo kale qaar ka mid ah xarakada Al-Shabaabna halkaasina ku dhex dhumaaleysanayaan balse ay difeesyo ku jiraan aysan wali aynan bilaabin dagaalo ama weeraro ama sidoo kale xabado aysan rideynin balse halkaasi waxa ka cad in dagaalka halkaasi ka socday 24 saacadood ku dambeeyay ee ku dhaxmaray xarakada Al-Shabaab iyo Liyu booliska oo gabi ahaanba saacadooyin oo kaliya uu socday sababta ay keentay in baraha bulshada ay beenta iyo sidoo kale barabaandada ay bombooniyaan ayaa noqonaysa mid aan sax ahayn maadaama dadka inta badan doonayay in ay ma weeliyaan sidoo kale shacabkana been u sheegan oo in sheegay in ilaa haatanba uu dagaal halkaasii ka socdo balse arintaasi ayaa gabi ahaanba haatanba soo gabagabowday markii ay ciidamadu ay muuqaalo la weegaadeen bulshada Soomaaliyeed dhanka kale ciidamada Liyu booliska ayaa ah ciidamo aanan loogu talagelin in xadkaasi ay fariistaan marka dastuurka dalka ama sidoo kale federalismka ee Ethiopia u yaala leego waxaana loo baahan yahay in xadkaasi la dhigo ciidamada dawladda federaalka ee looma baahno in ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi xadkaasi ilaaliyaan xadku sidiisaba waxaa lagu talagalay ciidamo u tababaran dawlad aan ilaahay dawladda federaalka Ethiopia in ay ilaaliyaan halka ciidamada Liyu booliska iyaga loogu talagalay in ay ku jiraan kaliya gudaha magaalada balse haatanba ayaa waxa soo baxaya sababta keentay in ciidamada Liyu booliska ay halkaasi fadhiisimaha ama xadkaasi ay ilaaliyaan maadaama la ogyahay in dawladda federaalka looga baahan yahay xad waliba ay la leedahay wadan waliba in ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ee dimuqraadiyadda ka socda in ay halkaasi dhigaan balse arintaasi ayaan gabi ahaanba suurtagelin sidoo kale ciidamada Liyu booliska ayaa haatanba ciidamo aad u tir badan lagu soo kordhiyay halkaasina waxaa ka cad in xadka iyo sidoo kale isku socodka labadaasi dal ee gabi ahaanba la xakameeyay ciidamada Liyu booliskana ay haatanba ku soo yihiin xadkaasi ee qaybiya Soomaaliya iyo Ethiopia dhanka kale hadii aynu eegno sababaha keenay in xarakada Al-Shabaab ay u soo gudbaan xadka Ethiopia sidoo kalena qaar ka mid ah ciidamada Liyu booliskana ay weerar ku qaadaan ayaa waxaa sababaya sida la sheegay in ay Liyu booliska halkaasi ku sugnaa ay gabi ahaanba markii horeba ay u diyaarsanayeen dagaal sidoo kalena xarakada Al-Shabaab ay maalmihii u dambeeyay ay doonayeen in xadkaasi ay ka talaabaan sidoo kalena deegaanada ku dhow xadkaasi ay gabi ahaanba la wareegaan oo ay iyagu ka taliyaan balse uma aysan suurtagelin maadaama weeraro xoogan ay kala kulmeen ciidamada Liyu booliska sidoo kalena jab xoogan loo geystay waxaana la arkayay ciidamada oo gabi ahaanba la wareegay gabaari waaweyn ayna ka gubeen sidoo kalena qayb ka mid ah xarakada Al-Shabaabna qaarkood ay jab xoogan halkaasii kala kulmeen oo gabi ahaanba dibna ay ugu laabteen gobolka Bakool oo xadkaasi ay markii horeba ay ka soo talaabeen hadaba waxaa la soo sheegaa in ciidamada Liyu booliska aysan jirin wax dhibaato weyn oo soo gaaray ama khasaare nafeed iyo sidoo kale qafaare dhaabacyo xoogan balse waxaa la xaqiijiyay in xarakada Al-Shabaab ee halkaasii ka soo talaabtay ay la kulmeen jawaabkii ugu badnaa ee una xoogana waa tahay saaxiibyaal intaasi aynu ku soo gabagabeynayna war waxaynu idin kaga haynay gudahaan intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.